ويردعانا أدوغو دي مقرنسا يا بدأ بدأ دا تايا دي كنشتا لك هو طلق هاي سيدة دونتي دون مقرنسا نيو واحد دو ديورتا هاي way adu waxaan baad ku dhiibayta waan gartay marka bal noogu waran ee waxa tiraahdeen sharciga baa la naga qaaday oo inuu daarimaan haysta dhibaatooyin ma jeeganaysan waxa ka jira arinta inaad si waranimo ii wareeyso ama dad si anagu ayaade anigu de sharciga igu wanaaysta ingiriiska waan joogaa haddii aad wax kale iga wareysid sidii mawluudaad ku jirtaade waxa soo qabtaan iyo adeerkaaya wuxuu sharciga baa laga qaaday bal maxaad markaa ka ogtaad ilaa wada whatsapp baa inta aad ku ogtahay un baan ku ogahay laakiin dee ma wax weyn maahay waxaan wax isaga qoray saameynaysa qofna saameynaysa maaha waa film la bilaabay dee filimkaasuna bal halku la gaaray inuu eegina cid naga aqoon badan ama systemka dowladda magaranaysa dowladahan ku deganahay dee magaranaysa wax ka oran kara waanu nahay hadaanu nahay reer waqooyi ama ilaa adigu waad jeceshayna dadka kale saasaasti hadaanu saaqnahay oo yaad ka aqoonta badan markaa yaad ka aqoon daarad ka aqoon maanta kambiya oo leedahay anagu eeg inaad systemka dowladda meel kastaanu joognaba waanu naqaana marka waxa weeye waxaana hooyooyinka caruuraha meelaha ku koosan yuun bay saameynaysaa nin maaragtay wareedaad waxyeelay wallahi ka toobilay ka tahday jirta arintaasu nin wareedaad waxyeelay maaha laakiin waa sima waayo dadkan 2000 kii wixii ka dambeeyey soo galay cid ay ku dhiiban yihiin waa adigii dehda yara taataabinaya marka raggu waa inay oo demagarasa dagaalkii dalmanankiin marka hadii dagaalkii wagaarnaysa dalkii ay yurub noogu keeneen waaba ciyaaraha iyagii sistema kana waxaanu joognay waxaanu dadku yemantun baa naga soo horreysay anaga magaranaysa yurub yemantun baa naga soo horreysay waxaanu 1700 iyo magaranaysa 76 kii baanu adeer qurbannimi waxaad leedahay buuq uma baahniyo hadday ilaahdeen beel heblaayo isku dhiibo kamu iman 90.99% wixii labadii kun ka dambeeyey walaal waa isku wada kiiska wareedaad qabtay hadday jirto wuu wada qabanaya marka waxa weeye ciyaar baan u dhameystirayna marka uu ciyaar baad idin bilaabay idinku waxba dacweynaysan waayo wareedo waan ku salaamayaa bal ka soo bax meesha warkan hebel baa sharcigii laga qaaday lacagta lagu raadsanayo adigu maarintaas ma jirtaa baad aaminsan tahay oo waa laga qaaday arintan muddo socotay ninkana mar hore arintan lagu haystay marka markuu arkay inuu qadiyadii khasaaray buu wuxuu sidee uga dhigtaa sidee dadka ku beer laxawsataa ama ma tiraahdaa qabiil baa laygu soo waxayey oo wax ugu raadsataa sidaas ayuu marka waxyaalo badan baa lagu haystay waxaana ka mid ahaba xataa la sheegay maaragtay in meel kale oo yurub iyo waxaas uu ka dhiibanaa wax saas la soo yaray dacwad aduu noocaasa dad qaarkood waxay leeyihiin inuu waddan kale tegay aan loo ogolayn inuu tago
marka laakiin waxa soo markaa dawayga uu wax soo qorayo waxaad arkaysaa wadanka Faransiiska hal maalmo dhow tu joogay ninkaasi inuu markaa ma laga yaaba in markii horeba dacwooda ku socotayo ay dawladda Sweden sideeda u haysto arintana oo kiiskana ku sii dhufanay uu leeyahay ee waba inta fi arintu mawduuc dadka aqoonta la sidoo kale way la socdaan isagu laakiin dadka way la socdaan isagu laakiin dadka kanu asko waxa loo qabanayaa hadii sidana imika uu ku dhufsado moogtiisan sida way isaga anfacay moogtiisa aad iyo waa inta way sheekadu waa inta sheekadu way wax meesha waa ogtay qofka wax sah aad iyo waan gartay marka waxaan leedahay ninkan markii uu dawladda Sweden ba haystay ama wuu khasaaray finalkii ba ma taqaana abilka ugu dambeeyay baa la soo diiday sah aad iyo aad iyo waan rajaa kalena balsi oo ku kala jooga laba doodad weyn horta Cabsaa Khaliif laftiisa waan ka hadli doonaa inkastoo anigu arintaan aaminsan inay jirto waxa kale doodan kale Hebel Bashar Mawlida Sudan adoo raali ah Casuur si ninka Casuur meesha ninka uu la degay Casuur hor bukaay sheekada tubaraac maqad sheekada tubaraac weeye kan New York 2014 ku soo galay wadanka Liibiya dadka soo maray weeye Talyaanigu soo maray marka Fariis uu Talyaaniga ba la dhigay passport yar 1 year na waa la siiyay 1 year ka waa la siiyay naagba markuu dacwootay marka uu qariyay toos buu soo galay marka Sweden sharci yar baa la siiyay sharci yar baa laga noqday marka arun ma shee uu degantay Sweden muddo geeyay marka process wuxuu socday 2 years wax dacwo socotay weeye appeal buu ka qaatay appeal ka saddexaad final decisions waa la celinayaa go'aankii waa la gaaray ma garatay marka dawladda Sweden baa iskeedu celinayso sharciga waxa jira ma garan saayay iska noolo Sweden bixiso dhow sharci bay bixisaa kaas waa kayad sharci ay kebalasi ma sharci yaa lasi markaas sharci yare from bus pal da sharci yare travel document iga waa waxba sanad laba sano weeye deganaashay weeye marka qofka inta la soo hubinay inta badan baa la siiyaa interview waa laga qaad marka normally wadamada Scandinavian idinkaas ka wada marta yarta dhaantada tuma state isbuu Norway iyo Sweden iyo Australia lagu soo celiyay saasoo kale waxay ku soo qabteen waxa loo soo celiyay hadda mid kale baarqab kan in leeyahay hadda shirkad soo bilaabay ana shaciga waa laga dhigan yahay Soomaaliland la dhimu joogaa shaciga waa laga noqday baarqab kan in leeyahay oo isna Greek soo maray marka hadduu qeylqeylinayay marka mid gaaxnug miya isna mid baa jira isna leeyahay marka kan qeyliya ma tobi gida ay nagu furnaa ugu badan tobiga okay tobiga horumar ka dhigay way jira wallahi way jira wallahi kan baa qab arinta dad wax badan baa ku arinta balaan ka hadla anigu la inaad ama barnaamij kala hay nagu furine halka aan ka qaato tobiga ku soo noqonaya ninkan sharciga yar buu haystay Paris Greek laga soo helay Talyaaniga laga soo helay process baa u socday laba sano abiil buu qaatay abiilka saddexaad wuu ku dhacay dabatana go'aan baa la gaaray waa la celinayaa ummadda marka qofka la dacweynayo maxaa lagu dacweeyaa qof way way marka ay kaadi marka arintan kala qaadno aan kala qaadno waxa weeye Scandinavian nigel mu dilin criminal maaha maxaa lagu dacweeyaa social media soo galay meel lagu dacweeyaa Soomaaliland waxaas la iskuma dacweeyay muudinaar yar galway waa maahsantay waxa siinaya siyaad oo muud kaga soo baxo hadal please amu saaniga dul qeylina sax haa sida ay billaah rahmaan horta dhamaantii waa salaamad say u dhantii wararta niyo mid baan deegaanana amerika mawlida sultan mawlida wadagtay yurub iyo amerika dadku joogan waxba barteen qofka bilaadanka wuxuun baa wax laga qaban kara wax isaga lagu haya marka sax oo gacanta uu kula jiro inaguna weyn ogno qofka hadduu sharci haysto dawladdu qaabay sharciga uu siisay baa jira haddii wax ka soo noqdaan imika dad badan baa aniga dooda maanta dhawaan dhageysanay dad badan heer Sweden waxay ilaahay Sweden ama ka weyn haysa ama ka yar haysa hadii lagu soo dacweeyo bariyahan dambe waxa ka bilaabantay Sweden iyo meesha Norway ba in dadka sharciyada laga laabto wuxuu daraba haayste laakiin qofka waa in la dacweeyaa oo ay dacweeyaan community weyni ama dowlad ama nidaam ama dad group ah oo meel ka tirsanay haddii dacwad kugu furaan laakiin dacwadaadu waxay soconaysaa muddo qofka inta guriga la sagay maada lama qabanayo lama wanaag ka sharciyeyn laakiin tan uu yaraan bay soconaysaa waayo laakiin qofkii maxkamad baa loo dirayaa lawyer baa loo dirayaa barnaamij baa loo dirayaa wax socday oo muddo soo socday wax hadda ninka hadii saxda sharciga laga qaaday run noqotaba
لكن وين نغنى قاعد واحد يستعمل واحد فريدم إكسبرس واحد لهذا أو قفك إنه حرية وهذا كلام كنا صحافة الدواء كان قاعد قفك وكان هذا كلام هذا أنت نقوم عليه ده لكن ما هني كلام مولود ده يراد أمضى بينك الشيخ تود الله يي وحات كل هذا شيء معها إيه وحوي حرية القول محل مكان مسنتي سواش كتشوف محل دواء مسنتي إن أرمها شيخنا يعني وشرعي قبل يجي قاطي محل دواء مسنتي أرينا نشرين بعد مكان مسنتي هذا كسمه أنا أقول ده كله أرتن ده يعني روحي اللي وراء ما هي أنا أقول لكن سقابك شرعي قال قرآن نقضه وأدق تيدي وفق بلاد كائن شرعي لقى هذا مركي ومفروض مركب ويا دكتور هذا شرعي قاس سيف الله قال ماي ويا ما صنعت آه سيف الله ما ويا كلمني يا مركب ويا ما صنعت آخر يقال ودك يصير نيك حسين يا نيك هو قرآن تاي شيء تدسيس نيك حسين يا أرتن وحوي سواش سويديني نوحوي لين ده أقول لين هاي شروع ده أنت معقول كون قرنينا قفك مركز دل سود عويه بين كيس كيس بالغفرة شرع وقت بوسجا سجلفتي صلاة يربع الله قبتها ندعم كان شرع كون قرننا وحق قالوا شرتا قفك نرت شرع ما هيستي دتك قالوا هالشيء يعني قفك نشرع ما هيسن وفرقولها هات ليانجا مركز دم بنا مقرن ساي شرع غيره وحل سيا إلا فيو صدق شرع بقى شرا من رفيجية أو حنديا يمد هو يمنتري أنا بري هذا النوع يمد إلا فيو صدق شرع بقى يرب حسا marka hadii la siiyo sharciiga ah ay la fiigo waa wadanku joogaya ma ka bixi karo qofka laakiin haddu wadanka inta ka baxo wadanka meel kale ku noqdo sharciisaas ku waayay oo saas laga qaaday marka arintani maxay macna ka tahay in qofku jira sharciiga laga qaaday lacag la soo ururiyo si loo arki kara sida jitr siiso adanku sii doonto wax la meen adiga iyo asxaabta dhamaan admadi salaamaya iyo in horta wasaad shaqteeyo de sharciidu qaabkaasi leeyin waa maraxiisha kala duwan oo qof kiiskii sawayn lagu qancay oo sharciga weyn qaato iyo in uu sharciga weyn sugeeyo oo uu ka ku sii sugeeyo qaato iyo in lagu qanci waayo oo uu iska joogo dalka warqada dalku joogista la siiyo new aniga waxa ay la tahay ninkaasi marka horeba sharciina aanu haysan markan qiimeeyo marxaladiisa waayo waxan ka qiimeynayaa haddii noqoto dacweyn oo uu leeyahay waxay dacweeyay daarood ama harti oo kale in harti iyo day intan in mashaakil ku jira weynu garan wax sideed bilood ka badan ma sideed bilood wax gaaraya oo sharci dowlad intay qof sharci haysta la soo eedeeyo laga qaadi kara horta waa impossible wax dhici kara ma muddu qaadanaya in lawyer la qabto isaguna lawyer qabsado iyaguna maxkamad dowladuna lawyer soo qabsato maxkamada la isla tago adeemihii la keeno ugu yaraan around 3 or 5 years way noqonaysa waa tii yaris bay markan waxay marka it's not logic balle logic ma aha marka logic ma aha waa la wax mid uu in kan aanu sharci hore haysan marka in iyadoo marxaladihiisi hore sharci laanta lama wax lagu qaabila taas kadibna uu hoos gashanayo arinkan ah inuu in isaga sharciiga laga noqonayo taas waxa marka cadaatibaad aad u leedahay lawyer kiba difaaci kari waayay dawladdu waxay ku qasbantay inay ka celiso oo ay migrants ahaayeen hadana loo kisi waxa dunidu oo dhan ka dawladdu adey markaas asal ugu celinay waa maasantay adba maasantay way galxaj maan soo dhow Sweden ba joogtaa bal arimaha Sweden iyo qabka Sweden ee kaad adoo gal mud mud gal arimahan sharciiga ay Sweden bal siday saddex sharciye la bixiyay waan sheegney bal maxaad nagu kordhinaysa oo qofkan sharciiga looga qaadi kara ma inuu dad migrants maago media soo fariisto freedom of speech ba jira waayo xurriyadda qol waxa la baajiray qofku banaadamkii siyaasadda uu ka hadli kara dad buu wax ka sheegi kara waxa uu soo qaaday qofkii intaan waxba dilin oo ma garan saay ama aanu samayn deeg xuma aad weyn way soo dhawbal arinta sharciiga bal Sudan oo Sudan baa joogta ninkaas arintu sheegayo maxaa loo fahmi kara arintaas bal bal duustay wanaagu aan yaad bar dhamaantii idin saamaya intina goobta sugan horti mowlida saad u sheegtay arka kulli xaqdiisa lama hayo laakiin sala sheegay waxa jira la sheegay laakiin sharciiga wadanka qofku haduu xidha qof kale sharciiga laga maali karo oo qofka sida sharciiga looga celiyaa way adagtay laakiin sharci kale jiro ah markii qofka sharciiga la siinayo ah waxa aad hadda noo sheegtay ee sharciiga kugu siinay haddii kadib ay maada waxa aad noo sheegtay in aanay waxba ka jirin oo meel kale iyo meel dhul kale aad ka timi si toosa ayaan sharci kale ku noqonayna qof waligaa uu saxaa warqada amba marka baasaboor weyn hayso amba mid yar hayso
أبهلك الدكتور أنت الدكتور شو وقد أصوب زاه يا مكشر على سيو وحاء وشيتي ومش كتوري وحي وشيتي هدي دي بلا قصو وقاعد إنا وقفنا تمشي هكا إنا ستوصة إنه غلا نقرأ أنت عالم حكمة الجاد محكمة الدكتور تبع كوري من جريش كستوصة شرع هذا كله نقرأ يه مركا هذا وح لاير بالبوصة بينا يا وح يقول لي وحاء مكهرنا نكون هداني شريك صدعوا هذا قبل عشان مرك شرعي مر بسرعي ومجريش كاب حيا سير على الله فتاه وضيع ما ترى ستة سوين هذا كلا نقول سو تمر كرر الحكم الشرعي كم يصير هي كسيه هي قلنا وين فاسح لأن إن وحاء مش شكتي وحكدوا أنا هدوك بس ما بحنا ستة كلا نقول يا مرك شرع وارتقى سداس مرك هذا قال كلا نقول بقول لي هدا دعوني ستة الله يرضى سمايو كدعوود محكمة هدي مرك محكمة ده كوسع علي كرتها من بمر لبعد كودي ذكرتها. واي واحد كوديني يا جرحتش مان. سوينا مركز للشوكو الصومالي ميس تعويسا يو محكمة ده ميس لتقان. وميس كدب الله الله دانو ماركتي. اما الدارو ده ميس ساقة مهوية. اريماز ما كتران سوينا ده ده استعويه شرعي قولو دي واحد دعويسا كي كالي للدعوية لغلا نقضي. ادو ماركتي انت سوينا شوكو. نيو انت مرد حضايتا بضل سوتا وقف. عم بديرها نقضي. عم بدارو ها نقضي. عم بيساقها نقضي. عم بريركها نقضي. قف كتشوغا ماشي كيمي او سيدي ماتوك الا قفك كفر كيمي ارى كفرد كهويه مغالا كوكا توحل يابين عند هامد الجنيه حوين يدك لديكار مكتشفا عنو كوكا لشرعه ماتا يكوى سنه وجوده او دوحشاغان كرا انت كالا نعرف هذي تي هذي ساتي هذي ومكوغا انت انتوى وحوي وحكي كيمي ماتاسي شخصيا لسكو مدعويه لكن وحنا هذا مثلا iyadoo kala ku dacweey karta inta loo tago in leera qofkaasi dimiyad ay ka soo sameeyaa dad buu digal galiya een arimana asu ka hadla oo dadba information ay ku helaan iyagu qolada magaraashku hadho marka wixii la baadanayay 78 qof ay saxiixaan oo la wada garanayo in qofkaasi ka yimid halka een waxna badana tixraac sameeyayna way leedahay een marka wax weeye waa inay ku dacweysan jaaliyad ambo dad group oo magac leh waa inay ku dacweeyaan واي اوكي جاليدو دعوينته لفتيد دي بتي مقران ساي قفكو سببتي جاليدو وحانا يدعوين كرين قفكان دي شرع وحبو كهالا صحافت بو كهالا ودي اماك وضن كان انشوغو مدحوينا وضن كادو حكي شيئين كرتا اسكبت دا قف صوماليا او ملكة تشوغة مركا وحوو اي يورتا ما دام صوماليو يعني استعوين دارود ناري دي يقلفتو دارود نمكو ديباني ساق ديبانانو شرين هو يلفتي سلسكم ديبو وريرا يرير بالشاكتا قبوية عمر هيرها يرير مقرسة بردبوغا وحيابها يرير بالشاكتا سومالي دور ندمانتود قف قبيل كيسا انتو لابتو قرعضو ميل سوفر يسنكر عنا يهب البان دعوينيا وشرعي عن كاللابانيا وعن صداقو سمينيا وانكو عمر كتاقلينيا رنتي انا نيشرين بانو غامسن وما سنتهي ويوحن ويدين دونا ننكا الدفاعي ويلكا لا شرعي على النقاطي وروتين كينو لكن رالي هذا واحد قبل أنا ماشي سوكرين. ما يرد قبل كان لو يسارن تسعة هي كصعب هاي. أنا ده موجود أنا دروح سلامي إنما ده ماشي سارن ورينا بمان تدوان سلامي. مركو رورت ورداد إن كان نادر كان واحد إن شاء الله إلى هاي ماركة فوس بدو. ده حكي شو قالوا؟ جريس كاتشو تمية. أنا اللي متى كل ده من شو بها. ويا هاي نكا دي شيء جيسو إن ده وحوي مقران ساي إن مشاريع قال الله نقضي أدوم حد ورك هيسا بالحق ترى يسمى الله شيء يسلا شرع الله وح الله شيء عندك الله شيء للدنيا قابك الله قال الله شرعي إن إذا رحت حق تبقى وفهم بقى عن تراقف أم بقى فاملية أو مرتين بقى كتيسة شوية لكن قفكم مدعوين وحنا ورت شاشة الميديا عمرك الله صار نقضي عندك مدعوين كرتين كان وح السمين شروا لي بعدين مشرت قفنا ما أران كروا هل تري هو كم يشرب مثلا بعد شوية سويدنا مرتين لنون واحد استيق وحيال قال ذاك هذا يلا وقف سنكر لكن سو حق السوشيال ميديا واحد لو وقف صدارتك مو هذا الجرن او دباتو سو تشيدا مو كهذا الجرن ان حق كل هذا صار نقضيه قبيله هاني نمرت غير كان فقشتين يدبق لين مثل نود مارك الملا هنا جاي تشيك بدنا كل شيء ما شاء عبد فضل وما بحنا والله فلان غير مارك وحمق عيدا ما يستفاد ما عرفت في تايسر هذين دعويه انا ما بلي السنه بكوس وحي كو هيانا وكهدلي لو دعوين كرو قف كما هدلو ودي لو قبسن كرا اديغا سا اركي وحما انت قلت كل سو جيده يوروب اي واحد كلي ان تنكل بيرسونال كي سنين وقبيل كيسكو ديبي وحيالا عيد اوغان كرتا ما جرتو اسغي امجريشن كي ودخايسا تاسنا
marka wali ma hayno xaqiiqada dhabta ah waay mandow Sweden waxay ku dhawaaqday Soomaali badan oo intaas ka kooban inay cilinayaan marka wali ma hayno xaqiiqda dhabta ah marka intaas taasan kaga baxaya adigana mawlid oo naadarado raali si gaar ah kuula hadlayaa kalka dib uga deg bilisan bilis kalka dib uga deg oo maaragtay dadkan faqashtaa hawsa raacin waxyaalaha iyo hadallada kalka dib uga deg ayda joojiyaa bilis aan bilis meesha ma ay bilis aan bilis naadaran in naadir taybaano garxajisa laakiin tolkay naadir ka deg waxaan aanu ku noo diinayna tahay bilis muujiyaa la marriteeyo aduun ku dhigayna muujiyaa okay waa maasan tahay ما waxaan daneysanahay waxaan magaran saa inay tiknik badan oo farsamooyin badan ay ku dhex jiraan bal markaa waxaan weydiinay ninkaas ee buuq uma baahni ee ninka difaacaya war ninkani bal waraaq meedin keenay open case ilaa sharci baa loo baahay meeshan afka laga hadlaa horta qof af laga dhageysanayo ma jirto sharci baa laga intaad meel soo fariisato cadeymo waan documentary keenta waraaqdi booliska waan keenta waraaqdi maxkamad waan keenta waan waraaqa aad meesha soo dhigta tiraa waa kuwaani wixii lagu soo dacweeyay cidii ku soo dacweeyay magaran saa waxa ku qoran accused qofkii magaran saa ay kusoo dacweeyay accused baad waxa noqonaysa qofka la soo dacweeyay iyo complainer iyo qofkii cabanayay labadii qofba ay ku qorayeen magacyadooda iyo cidii dacwadu ay ka timid iyo halkay ka timid marka waxaan ku weydiinayaa buuq uma baahniyo ma haysan waraaqda ma haysan sharci ma haysataa mise waxa weeye dowrsi ma meesha la fadhidaan iyo halana caawiyo sida aflagaadoo kelmad yaroo faqashabay tiri baad ma garanaysaa aad ku tuurtay runtii adiguna hadda bal waxaad ku hadlaysid dhegayso inaad ma garanaysaa ama dhex noqoto ama aad adigu doodaad jeceshahay iyo sidaad jeceshahay aad u gardaadisid aad ma garanaysaa la soo fadhiisa halkan dee ma garanaysa laakiin waa inaad mar walba dee magaranaysa cadaaladda walow waan dee mawlid oo aadan cadaalad ku shaqaynayn waxaan intaana su-aashaaga u jawaabin horta suudaankii gala dagaalka ama ninkii madax dhaqameedka ahaa wuxuu ku xidhan yahay etoobiya weli doodiisa sidan oo kale umaa soo qabane waxaad moodaa inaadan waxaagu uu dee magaranaysa ciduna aad saaran tahay hase yeeshee anagu haddaanu isaaqnay ama habar jeclanahay inankayagii baa taho hadalkaagu wax la yeeli maayo magacyad magaranaysa sheeyana kuu bixi afka ha kaga dhicin garaadka marka lasoo qaado tobanka kusoo noqonlasa adii kale mushaharkii baa la jaraya taas waa taa horaan uga soconaya inaadeerow anagu wixii aad halkaa inanku soo qoro un baanu hadda haynaa wax ma garanaysaa faahfaahin iyo dee ma garanaysa shuruucda dee dowliga ma garanaysa ama dowladan aanu joogna dee ma garanaysa anugu ingiriiskan joogaa de waxyaabaha sharciyada layskala noqdo waxa weeye wax ku saabsan ma garanaysaa waaweyn baa laswaa laba qodob un baa layskala noqdaa jihaas amni dowla haddii aad faragelisida waa lagaa noqonaya waxyaaba kale haddii lagugu soo shaandheeyo tandheeyo waa lagaa noqon karaa haddana ma garanaysaa wasiiradda iyadu waxay soo hadal qaaday waxyaabaha qaar hore laysugu dhiibi jiray inaan laysugu dhiibin sida ma garanaysaa waa laysoo abuuskareeyayo magaranaysa dalalka ka nimid dumarka waa la cadaadiyaayo dad badan oo sheegta ma garanaysaa waxyaabo qaar xunxun sheegto aan hadhowto waxay ahaayeen aan ahayn hadday magaranaysa lagu ogaado wixii hore isku dhiibay waxaasoo kale isku dhiibay waxaweye waa la socosin laakiin dib magaa wixii dambe dib isugu dhiibaya dib baa looga fiirsanaya cadeymaa lasoo ma garanaysaa marka dowlad kastaasuaashiida malaad ma fahmin mafale waxaan ku yihi ninkana naadarkatiin ama ninkana magarasa waridaad wax waraaqo cadayn oo idla wadaagay oo idin keenay oo uu idiin soo gudbiyo ti booliska iyo ti maxkamadda ti dacwadda ah ma jiraan baan kuguuri warintaas ma haysaan mise weli warkaas iminkuma maqlaysaan mawliidow
wixii uu halka Facebookiisa ku soo qoray un baan lahaynaa wax ka sii daafsisanaya waxa wax ka jiraan ma jiro baalid baalmiye dhawayta qaar baan hadda arkay dhawa ka baalid ka soo noqday wiilkii dhawayta yuru waa ki dhaxmaraayay marka nin sharci la wuu ahaa oo wuu yahay oo dhawa tan idinku anagu dejisirad baan u deganahay qofka taraafi dugma sita waa la xawey waa 1958 yaba magarnaysa sharciyada qaar oo qaarna yuru waa lagu dhaxmari kara qaarna fiisa u qaadansa idinku laakiin waa naga duwan tiino dhawa isku furantiino magarnaysa sistemada idinku aanu kale garan maayo waa ki yuru dhaxmaraayay qofaan magarnaysa sharci haysana taas hordana kaga jawaabey taa dhaxmaridda wax weyn ma aha garan u soo gelin kara ها marka qofku sharci isaga sharci lahayn buu yurub dhex wareegi kara dhimaal ha taas ana ogni sharci ma laha ay soo ka way arinta iyada ah in kama jawaabi karin tii Facebook ku arkay un baan magarnaysa ka warhaya laakiin adigu doodaada hayaaci gala dagaalkana mashaalla maalin baad noo qaban doota sababuhu ku xiran yahay waa ka hadli doona wixii jira war anagu waan falqeyna way wa ma san tahay fadhiyo soo dhow gabadhaas siinaya wiirkaadiya horta falqeyntaan ku jirnaa waxa weeye waxaan ala ka horeeyay mawlid ala ka horeeyay gabadhe markii hore waa la tuurtay marka waa nidaamka ilaali waa nidaamkum waa waa ay sida ya hadal way hadal waxin waa waa hadal waa sax way een horta waa salaamaya salaam alaykum arisona walaal nudi ragal haye may ya dad ha haq way muud gaad dad deesa farxiyan siinaya ana siinaya qofka ikadi farxiga kasoo baxay muudka ee baldoodan waad maqleysaa ee sharci baa la noqday iyo hebel baa in lagu soo duulay wararkan maxaa adu waad bal madaw qof da Yurub jooga tahay Yurubna aad garan karto sa wax u jiraan bal maxaad ku dareysaa mowduucan meesha ka taagan social media ee mowlida horta waa ku salaamay dadka meesha jooga dhamaantoodna mudana iyo marwooyin si u yihiin dhamaantood waan wada salaamay salaanta islaamkana waa idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waalaykum asalaam wabarakaatu aad baan ku soo dhaweyna mawlidow afaarahaas haddii aan dul istaago horta yurub waxaa u malaynaya kala system iyo balaayada kala low inay leedahay waddankan Sweden horta iyo meesha Norway wax walba ka yimaado oo kolleba dadka waa la daba galaayaa ilaahadaas markay waxa wilaayaan oo kale iyo system iyo baas umba lagu sheegsheegaa oo ma garan karayo hadda kor baa mawlida waxa dhacday wiil Norway ka yimid oo guriyaha qolada rinjiyay ahaa baan maalin u yeeray guriga buu ii rinjiyeenay Soomaalidu waa taqaana lacagta intay qaataan wixii ka eliyeen inay mawlid wala mawlid oo hayr rinjiga waxa ka sheenanto mawlido soomaalidu waa taqaanaa markaa wax kula heshiisid lacagta waxay jecel yihiin inay intay iska qaataan xoogaa ku maneena maneenayaan ninkii waa boodboodo markaan ku iru waa maxay waxaan Norway buuna ka yimid halka un buu soo qaawiyay wuxuu yirinaa waaba ku dacweynayaa ilmaha in laga qaato waxay meeshaas ku tusaysaa Norway iyo Sweden iyo waxyaabaha soo dhan horta dadku inay istaaweeyaan aniga baan xayo marka soo xukun oo maanaad i dacweynaysaa suur wallahi inta ku dacweeyaa ilmaha laga guranaya marka meeshii uu ka yimid adiguna xagaa joogtay marka hola iyo Sweden ingiriiskan jooga aniga waa naagtan waa naagtan ee joojinayo bay been ka sheekaynaa aniga ya ku sheegay inaan been ka sheekaynaa tuugu dhalay tag dhe mawlido wallahi horta qof bilu aadana qof weyn baan ahaa horta malaa'iga garbeega saarno qof waxaan hadda been uga sheegay cid xoolo igu siinaysa ma jirto qofka xaqiiqda waxaan soo marinay inuu ka sheekay waaba ku dambi malo iyo wax saxiix ay kala tahay mawlido maskaxdayda waxa qaadan waayo qof soomaali ah oo nin rag ah baa dacweynaya ilmo Soomaaliyeed oo u dacweynaya in laga qaato ku dacweynayo wixii ilo noqotay wax aan ka naxay ugu noqotay waxaan ku iri meeshi adigu aad ka timid Norway haddii inta dadka la isku dacweeyay ilmaha la iska gurto meeshan waa ka kiis duwantay adaaban dacwo ku gelinay because asagaa lacag qaatay meeshaasi marka waxay ku tusaysaa mawlidow
dadka jooga Sweden iyo Norway iyo meelahaas jooga oo inay dadka ay ka duwan yihiin bay ku tusaysaa. U maleynmayo Faransiiska iyo Holland iyo waxaas ma qabaan, laakiin ayagu waa ay qabaan. Haddaba mid wiilkaanan u soo daadaganaya, haddii wiilkaan baaritaan fara badan oo badan oo badan uu ku socday mawliidow oo la ogaaday meeshuu lacagta u diray oo dad intay jaaduuseen ay qaateen oo lagu daba jiray, xataa uma malaynaya itaga easygaas in wax looga qaadi karo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa badidooda inay isdacweeyaan dadkaasoo iimaanka uu ka maqan yahay, qaarkood kulligood ma wada ahan, waa qaarkood. Anu waxaan qabaa sharci haddii wiilkaas driver documenti uu leeyahana waxyaabo kale in lagu qabsaday iyo jaafajalqayo kale waa laga yaabaa. Haduu santiisan uu yahana in yani wax khatar haddii uu sheegay in looga hortegi karo, mase qabo dadkan reer waqooyiga a dhaqan waxaa jira ay leeyihiin ayagu. Badi dadka reer koonfurka unbaad moodaa xoogaa inay isku noqnoqdaan ayaga reer waqooyiga, xataa hadday isdilaan si kasta ay yihiin, xaggaasi waa kaga wanaagsan yihiin dadka oo wixii sameeyaan. War waanu isdilno dadku calafkaygaan kala qaadno aan kala tagnay dhahan. Laakiin jaafaajiliqa badi waxaa u badan dadkeena reer koonfurka abaa jaafaajiliqa u badan oo badi isticmaala. Marka anigu warkaasi waxaan leeyahay mana beenay karo oo qofka bilaadanka wuxuu asaga soo sheegay in aan aamino waa muhiim, mana rumayn karno oo meeshii waa inaan wixii jiray aan u dhabagalnaa. Laakiin anigu ma qaba dad Soomaaliyeeda wiilkaas inta dacweynaya sharciga ka qaadaya, ilaa asaga inuu fariisa wax ku qodqodo ma ogiye, waana ka baxay. Aad baad umahadsan tahay, si qurux badan baad u sheegtay, way umahadsan tahay. Waxaan siinayaa ninka Siyaad ugu qorantay. Siyaad waa hadlasan file waamaadsan tahay ninka kale, wa aragaanti baan siinaynaa bal arrimahan bay xildhibaankamamaqlaysaamarkaway bal muudi kasoo bax. Arintan hebel baa sharciga laga qaaday, saad u aragta adugu arintan wax logica ma tahay, bal shuruucda wadamada joogta lafteeda maxaa arintan oo kale? Marka qof sharci laga qaadayo wadadee loo maraa broseska, bal arrimahaas aan dul istaagno. Waa ku sii ne horta salaamaya dhammaantiin. Dee dadkani kolle waa dad qurbaha wada jooga oo qof waliba shuruucda wuu garanayaa. Caawbay dadkan ku wada fadhiyaan oo dadkan lama khiyaami karo. Marka wadan kastoo aynu joogno, dee kolle shuruuc buu leeyahay, ha kala duwanaadaan. Laakiin waxay ka siman yihiin waxyaabo badan oo ku saabsan weliba ku saabsan xaaladaha amniga. Horta dhulalkan qurbahaynu joogno wadagtiino, dee lama ogola inaad dee taageerto kooxo Soomaaliya ka jira, aad garab siiso oo weliba kooxo dagaalamaya ah magaraansa ama kooxo iyagu ku jira inay dee dadka handadaan oo kale iyo waxaas liisgaargaxsidadadkujirasamarka horta sharci guud baa jira oo wadamada qurbaha oo dhan ay ka siman yihiin, oo taa waa laga siman yahay. Waxaa kaloo iyaduna jirta dee waxyaabo dadka qaar ishaya laftoodu ay isu adeegsan karaan oo Soomaalidu dee maadaama qabiilo wadamadan ku joogto, qofkii wuxuu odhanayaa waxaan ahay qabiil, qabiiladan dee badanaa laysku dhiibayo waynu garannaa dhammaanteen oo waynu ka dharagsannay. Haddana waxaa laga yaabaa qofku wixii imanka ka horreeyay sagaashamaadkii, qof kastoo Soomaaliya oo jooga qurbaha haddii aad tiraahdo waxa uu sheeganayaa gobollada waqooyi iyo gobolladaas Puntland oo wakhtigaasay dowladdiisi aad baray waxoogaa dhibaato ku dhex martay. Haddii aad soo gaadho wixii 1991 ka dambeeyey, dadka majoritigood waxa weeyaan waxay sheegtaan waa koonfur. Marka macnaha adigoo koonfur sheegtay oo haddana maanta difaacaya ama Soomaaliland u hadlaya, dee waxay awoodaan kuwo kale oo iyaguna jaajuusiin oo dadka maaragtay caqliyan iyo maskixiyan dee iyagu ah dadka dhaqanka ka dhintay inay ku dacweeyaan oo yidhaahdaan dee qofkaasi waxa weeyaan wuxuu taageeraa kooxo halkaa ka jira, dowladdu way ku dabagelaysaa, waxay eegaysaa waxyaabaha maaragtay aad ka shaqaynaysa iyo waxaad qabanayso. Qof kastoo qurbaha joogana dee dalalkan aynu joognaay, haddaynaan dee inagu isindhatirayno tii reer miyiga ku sheekaynayn, taleefankaaga iyo kontaktigaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo message kastaa dirto iyo fariin kastaa dirto waa lala socda, waa loogyay. Way waxaan ku weydiinaa qofka marka la dabagalana wixii oo dhan waa la helayaa.
عبد الساق سؤال شرط حوية هرت الضوض حوية إن حوية اللي يرفع ما اللبه هي هاي ما هو هو صوت هو في هالسنة شرعي قمارتي إن دو وحنا دو من أرت الدولة ده بحيسة شرعي قا إيميجريشن كاب بحيسة لانت صعودها الكاب بحية خاص والله قرنية قفك شرعي قا دولة دو مركز سيسا وقع هذا سيسا قد دنبيو كويس توا قار أنا واحد قال لي ناقفك مركز السود دعوية دت كلو سومالي أي ربان إن شرعي قا نوايو وشرعي قا لقى قاضو waddaday ay magaran saay laga qaadi kara adigu waddadaas oo qodobkaas aan rabnaa inaad horta qof Soomaali cid Soomaali oo ku soo dacwoysay sharci kuma waayi kartid laakiin waxa sharci ku waayi karta dadka Soomaalida ku soo dacweeyay waxa ay dawladda u sheegan baaritaan baa lagu sameeynaa sax sidoo kale iyaga laftooda iyo adiga laftoodana inay wax idiga dhaxeeyaan baa la baarayaa dadkan way naga aqal badan way ma tanka laqofna waxa lagu dacweynayaa ninkii wuxuu ka tirsan yahay nimanka Arsenal ilaaday meesha ka dagaalama Arsenal buu ka tirsan yahay Arsenal waa la soo baaraya hadii Arsenal lagu helo un baad dawladdu markaa talaabo ka qaadaysa laakiin een wuxuu taageeraa Somaliland SSC buu taageeraa Muqdisho taageeraa arimaha noocaas ah dadka ma lagu qabsan karaa iyo cid buu hadlaa maadaama qofkan uu xisaayno u saxafi yahay oo de uu ka hadli karo arimaha sa iyo arimaha noocaas ah lagu qabsan karaa qofka laakiin waxay ku xiran tahay qof kasta oo social media ka hadlaya hadalkiisa marka la duubo ama la soo dawo galo hadii laga helo waxyaabaha qaar kood oo ay dawladdu ka hesho automatic qofkaas wuxuu noqon karaa in maaragti la maxkamadeeyo oo wixii lagu sheegay daay ru noqoto way soo kabo for example imaka waxa taageersantay koox ba taageersantay oo matalan ama Puntland joogta ama Somaliland joogta ama Koonfur joogta meesha dadka joogta waxaad hadii goor markeed media ka hadlayso aad sheegaysaa in kooxdaas waxa la isaba waa erey cadaana dalaya dadka waxa ku sameeya dila waxa weeyaan waa cadaan marka horta waxa weeyaan kooxda haday ku dacweyso dawladdu iskama ka dabagalaysa way ku soo baareysa baaritaankaas waqti dheer buu qaadanaya cadeymaa la doonaya waxyaabo badan baa la doonaya qofka sharciga lagama qaadi karo waxna laguma sameeynaayo wad aragtaa dacwadu way iska socdaan 10 years 5 years illa qofku wax lagu helayo ma wasa Soomaaliga wax lagu helayo sharcigiisa lama taaban karo lama oran karo waa dambiil oo sidan Soomaalida de qofka markii waa lama jaaj gareynayo lama oranayo waa dambiil hebel xali buu waxay baaritaan baa lagu sameeynaa way process baa loo maray way modo kama fani si wanaagsan ma fani dad badan oo ka hadleen way dhanka kale qurbaha dadkan Soomaalida jooga waa laga dareegsan yahay inay gobol ka kala yimaadeen inay qabaayil isku hayeen wadankoodii inay dabadeedtan sida darteed kooxo kooxaynta isku urursadaan qofba qof tacweyn karo waa la ogeytaa waa maasanta saaxib aad baa maasan tahay waxaan sii dhayaa waa maasanta way horta waxa kale oo dood horta ku jirta qofkan dadka deele sharci baa laga qaaday horta sharci ma haystay anigu waxaan aaminsanahay qofkan inaanu sharci ba haysan oo wax dokumenti markii horeba aanu haysan oo de sharci laan aha qofkan hadduu sharci laan yahay uu oran karaa sharci baa laga qaaday soo sharci ba haysan arimaha noocaas dad badan baa sameeyay waxa kale oo jirtay inima sharci haystay oo sida ninkii Jabuutiyaan ka imaado kale sharci laga qaatay muddo 10 sano ba la daba socday marka qofka macnaha bal waxaan weydiinay gabadha wiilba biyo socdaal soo dhaw qofkan sharciga aan haysan ma oran karaa sharci ma sharci baa laga qaaday assalaamu calaykum horta mowlid aad baan kaaga mahadcelinayaa programka wadid YouTube, Facebook, TikTok, waa loo baahan yahay wacyigelinta, waa loo baahan yahay dhowr jeer ayaan waxaan ka hadlay social media caybeynu ku soo galnaa laakiin future-ka wuxuu noqon doonaa inaan wax fadan kaga faa'iideysano, isku saxno qaladaadkan aan iska aanu hadda fadhiga magaalada London baan deganahay, dhibaatooyin badan baa ka taagan. Caruurta ayaan jeelalka ugu tagnaa, caruurta ayaan soo visit gareynaa, maalin kasta caruurtii baa la dilayaa, iyagii baan tala bixin siinaa, marka qaar waa nagu diidaan, qaar nafteeda ayaa halis gasha, sometimes video baan ka qabanaa, social media way nagula dagaalamaan, meeting baan sameynaa, marka mawduuca aa wadid horta taasan kaaga mahadcelinayaa. Thank you waa ku dhahayaa, howshaan waa loo baahan yahay wax badan oo aan maanta dhan ku meereysanayno, ninkii naagta keebaa qaldan iyo waxaas tana ka fiican barnaamijyo in la sameeyo aad baan kaaga mahadcelinayaa wax fiican baana wadaa weligeyna waa kula socday xaaladaha
hagiyo siyaasadaada iyo social media ga taas waa kaaga mahadcelinaya Soomaalidu dadku way dhaliilaan laakiin waxa ku leey hore u soo muulid aad iyo aad taas waa tiir gelin way waaye waxaan u soo noqonaynaas dadka sharciiga laga cishanayo marka dadka sharciiga laga cishanayo Europe sharciye badan ayay sameeyeen waxa kamida qofka crime haduu sameeyo waa laga cilinayaa sharciiga ee wax rasuusta Denmark iyo Europeanka markii sharciiga lagu siinayo waxa lagu leeyahay kan adiga malihid any time karamna ka cishin karna okay Soomaalidi ajnabiga khaatiyan baa laga taagan yahay bankiyadi bay dhacayaan iyagii baa istilaya qabiilka waday taadal wax ka dhawaajiseen qabiilka kan qofkii wax ka sheega malxiraya arrimo ka sakayaaba jiraba crime-ki magaalada London aad buu ugu batay ee Soomaalidi baa istilaysa madawgi baa istilaya xaafad ba xaafad soo weeraraysa ma xasuusataan hadda garanaysa Soomaaliya wadaada Hargeysa Jabuuti Xamar xaafad xaafad weerari jirtay xaafad ba xaafad soo weeraraysa waxana la isku weeraraya waa Dio way ka waagaysi sorry to interrupt you wa ka dhaxgalay 1 minute okay just 1 minute okay and new and warto waxa sharciiga criminal ka inaad qaybta ka shaqeyso kaaga mahadan leeyahay thank you very much baan ku leeyahay arrar jeelasha ku booqataan oo aad magaraysa visit gareysaan oo magaraysa mentality wada bedeshaan oo wax wanaagsan what's good and what's bad oo kala sheegtaan thank you very much waxa ku weydiinaya een shuruucda marka sharciiga la dhiganayo sharciiga labuun baa loo qaybiyaa waa civil law iyo criminal law civil law waxa la hadaa sharciiga madaniga ee dhul isku qabsaday een dad magaraansay ee hadal isku qabsaday isfurista waxyaabaha soo divorce dhamaantood waa civil case weyn oo ma aha criminal case waxna waa criminal case oo waa guiltiga waa magaraansay ma dhariin qof disho ee magaraansay inaad tafti sameeyso xatooyo sameeyso corruption embezzlement nepotism all this waxa weeye waa criminal case kala dhada marka hadalku maadaama mowduuca waxa ku bilowday hadalka soo qaatay hadalku labada case ma criminal ku soo galaya mise civil ku soo galaya halka baldu istaag halka in hadda hadalka waxa mowdaa european kinu soo dib ku haynin Soomaalida waa la yaqaana qabiil qabiil baa u degan tahay qabiil qabiil baa xafladaha u sameystaan hata London markaan dib ku inay ku tusiyo in shishooyinka qabiil qabiil baa loo kala degan yahay Puntland intay leedahay Soomaaliland xaqay leedahay Koonfur xaqay leedahay xafladaha markii Soomaaliland la sameynayo for example markii Xasan Sheikh uu yimaado waxaan moodaa waxaasi waxba crime wax saasa Ingiriiska xarir baa soo dhaweysan xarir si guud baa soo dhaweysan Soomaa ninka xarir fanaanka ha mawlido kelmadda ma ka yara hadla horta waan idin dhageysanaya caawo horta ma hadhamay ninka la hadalka haysta markuu ka baxay ku dhibinaa u kaadi waad ka hadli doonta haye sida in waya walaalo waxaasi waa simple weeye in markii loo eego in for example meherad baa furanaysa meheradaasi maqaaxib ay noqonaysa attacking baa ka dhacaya ciyaalkiiba gas hadda waxa soo baxay ingiriiska gas baa la cabaya gas markii la cabo dhalooyinka wuxuu ku jiraa oo suxulkaaga ilaa gacanta la eeg buufin baa lagu buuxsanayaa in rag iyo dumarkii waa la wada cabayaa qofka marka wax smiling kuma sameynayso waagii hore qamriga markuu cabo qofka ama xashada markuu cabo waa ka urun jirnay warnaatig waa waxba isdaba marsan tahay laakiin hadda gas buu cabayaa qofkiina waa falan yahay madaxuuna ka waalan yahay waxnana ka urimayaan dhakhaatiirta hadda isbitaalada kuwa badan baan ku fiisid garayn oo waxay ku jiraan koomay ku xigaleen ilaa bilbe ku jireen dhiiggii oo dhan baa waxa la dhahay waxa ka galay gaaskii baa ka galay gaaskaasna waxa weey markay gaaskaasna caadiga ah gaaskaasayni macneynaya gaaskaas waxa weey hooyada marka ay uurka leedahay markay dhalayso ayaa oksijiin la siiyaa marka wuxuu ka dhigaa qabowbu siyaa fooshana wuu fududeeyaa gaaskii ayaa waxa laga soo buuxiyay caagado waaweyn oo litirka biyaha qaada oo bir aanan jabinin geedahaasaa laga soo buuxsaday buufin baa lagu buuxsanayaa hadda waddanka ingiriiska bishaan sharci buu ka soo saarayaa in uu ka mid yahay drugska bam baana laga dhigayaa waxa weeye buufinka lagu buuxinayaa lagu shubayaa bilbilaha waa walaalkeena waa u soo deynayaa in barnaamijyadan aad iyo aad bay noo afacayaan
wax badan baan anagu isbitaalada fiiskareynay wax badan baa talo badan bixinay maalin walba waa u taagannahay waqtigeenaan gelinaa shaqadeennana waa gelinaa bal walaalka isagana waa ka faa'iidaysanaynaa nin walbo meeshaanoo imaadana faa'iidan ka helaynaa hadda bal aan break geliyo walaalkay u soo dhawo isagana hadhowdin hadalka qaybteeda soo galaya okay mawliidow horta inaad er xaggan sharciga mid baan ka odhanaya inaad maqlaysaan mooye horta may maqlaysaan si fiican horta waxaa xaggan sharciga waxa la soo dejiyey 1902 jeer baa marna xeer ka bedel baa lagu sameeyey waa 1951 iyo 1949 waxa lagu sameeyey magaalada Geneva yaa sharci qaadan kara sharciga sidee baa loogu mawluuda waxa soo raadiyay asxaabta please hadaba iga yara aamusade idinku qoxoontibaad ka hadlaysaan ana sharci baan idinkala hadlaya sharciga sidee baa laga qofka laga qaadan karaa adigoo Soomaaliya ayaa sharciga lagaaga noqon karaa oo dowladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay oran kartaa mawliid Cabdullaahi Cumar sharcigi waanu ka qaadnay waa xeerkaasi wuxuu ahaa xeerkii 1949 wax ka bedel baa lagu sameeyey marka horta qoxoonti markaa tahay shan masalo ayaad qoxoonti ku noqon kartaa kow waa in dalkaagii uu noqdo dal dhibaata ay ka taagantay laba waa diintii saddex waa midab takoor adigoo midab takoor lagugu sameeyey eeg waxa la isku dhiibaa waa eeg waxyaabihii 1900 iyo 1900 Geneva lagu eeg shanta qodob ee la isku dhiibaa marka Soomaalidu maxay isku dhiibaysaa isagoo qabiilkiisii eeg waa shanta qodob ee la isku dhiibo shanta qodob ee la isku dhiibaa waa haddii qoxoonti markaa tahay waa shan qodob baa lagaaga baahan yahay waa inaad siyaasi tahay waad koowaad dublamaansi baad markaa noqonaysaa waa talabaad waa in dalkaagii dhibaato kaasoo kaxaysay dalkaagii inaad dhibaato uga timid dhibaatadii aad uga timid baa haddana saddex qodob noqonaya saddexdii qodob waxa weeyaan kow qodobka koowaad waa in aad sheegato reason kaas oo ah in aad dalkaagii aad ku noolaan kari weyday maxaad ugu noolaan kari weyday halkaas hadaba qodobkii soo galaya waxaan ugu noolaan kari waayey waa diintii oo laygu soocay halkaa iska dhig waa midab takoor iyadiina waa halka most of biba iyo Soomaalidu maxay qurbaha ku timid waa midab takoorkii waxay odhanayaan waxaanu nahay gabooye waxaanu nahay qabiiladii bay ka tageen waa midab takoorkii waana xeerkii Geneva 1901 waa shantaa qodob eeg qodobka qofka dublamaansi markuu yahay halkaasaa layska dhigaya hadduu dublamaansi yahay ama family of dublamaansi iyaga qodobka afartii qodob ee kale Soomaalidan qoxoontigii ma soo gashay hal qodob bay ka soo gashay qodobkay ka soo gashay waxa weeyaan waa midab takoorkii anigoo isaaqaa waxaan odhanayaa iminka anigu ruushkan ku noolay ruushka waxaan soo galaynay.